wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada rayidka ee ku nool magaalada Jowhar waxa ay la yeesheen kulamo xog ururin ah oo ku aadan baahiyaha ka jira degmada Jowhar. Warkaasna waxaa Jowhar ka soo diray Ibrahim Cali Nuur. wadatashiga ayaa ahaa mid u dhexeeyay wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo bulshada rayidka ee ku nool caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. ujeedada kulanka ayaa ahaa sidii wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya xog buuxda ay u heli lahaayeen baahiyaha ka jira deegaanada Hirshabelle gaar ahaan magaalada Jowhar. agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Asad Yuusuf Qanyare ayaa saxaafadda kaga warbixiyay waxyaabaha ay kala kulmeen bulshada ku nool caasimadda Hirshabelle ee ku aadan baahiyaha ka jira deegaanada Hirshabelle. anigoo hogaaminayo wafdi ka socdo wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee federaalka oo lagu soo amaansaday shaqadan oo lagu soo amaansaday wasiir Jamaal Xasan aan inta ka qabanay wada tashi ballaaran oo ku saleysan ama sal u noqonayo qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee soo socdo. maanta waxaa la kulanay bulshada rayidka runtii wada hadal iyo wada tashi ballaaran oo daahfuran kadib waxaa ka soo baxeen qodobo saddexda qodobo meesha ka soo baxday waxa waaye ahmiyadda ama ahmiyooyinka oo Hirshabelle koow waxaa ka soo baxay inuu amniga uu yahay muhiim tan labaad wabiga ama maareynta biyaha guud ahaan tan saddexaadna caafimaadka saddexdaas qodob aan isla qaadanay insha Allah wada tashigaana waan sii wadi doonaa bari waxaan la kulmeynaa xubno kale saasaana ku sii soconaynaa haduu Ilaahay yira kadibna waxaan ku tala jirnaa inaan gobollo kala aadno oo gobollada kulli la soo wada tashto haduu Ilaahay yira marka guuleena ugu dhamaatay Hirshabelle iyo maamulka iyo dadkii ummadii waan u mahad celinaynaa soo dhaweyntii iyo daahfurnaanta ay nagu soo qaabileen. waa kulankii labaad oo noocan oo kala ah wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ku qabtaan caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. maalintii shalay ee magaalada Jowhar waxay kula kulmeen labada gole ee dawlad goboleedka Hirshabelle. Ibrahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar. wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay dugsiga sare ee ku yaala magaalada Kismaayo ku wareejisay qalab laboratory ah kaasoo ardaydu